madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhaweeyta kulan la yeeshay taliyayaasha xoogga iyo booliiska Soomaaliya. kulanka ayaa waxaa madaxweynaha kaga dhageystay taliye xijaar iyo odawa warbixinta guud ee amniga dalka welina qorshayaasha hortabinta leh ee xilligan kala guurka. madaxweynaha ayaa sheegay in dawladdiisu ay tahay muhiimadda koowaad ay siinayso amniga dalka, isaga oo taliyayaasha ku booriyay dardargelinta howlaha amni ee bulshada u hayaan. kulankan ayaa yid kadib kulamo isdaba joog ah oo madaxweynaha cusub la yeelanayay mas'uuliyiinta kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha shacabka iyo wakiilada beesha caalamka. xasan sheekh ayaa xalay guul taariikhi ah ka soo hooyay tartankii doorashada, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee mar labaad soo noqday xukunka dalka isaga oo xilka kala wareegay madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xukunka ugu wareejiyay 5 sano ka hor isaga 2017. xasan sheekh ayaa wareegii labaad aad uga soo gudbay 110 cod halka uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga soo gudbay 83 cod, waxayna labada musharax ku kala hareen wareegii ugu dambeeyay ee doorashada ee wareegga saddexaad. doorashada oo soo bilaabatay shalay gelinkii dambe ayaa lagu kala baxay saqdi dhexe, waxaana sidaas ku soo xirmay toddobaadkan jiiditaankii dheeraa ee doorashada Soomaaliya.